khilaaf ballaaran oo ku saabsan hanaanka maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka dhex qarxay mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo kale ah. Maayorka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayorka xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur. Khilaafkan ayaa sida uu sheegay xildhibaan Lucky oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco salka ku haya hanaanka maamul ee shaqada degmada Burco. Xildhibaanka ayaa fariimo kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland sidii ay wax uga qaban lahayd khilaafkaasi soo kala dhex galay mas-uuliyiinta fulinta degmada Burco. In xafiisyadii lagu dagaalamo dowladda hoose oo guddidii fulintu isku layso, waxaasoo dhanna waxaa keenaya maamul xumada iyo marka cadaalad darradu badato. Waxay noqonaysaa in dee xafiisyadii laysugu galo, miisaskii laysla dhaco, dhibcelow dowladda hoose marka hore horey usii siqiirtay, iminkana way ciidda isku sii rogeen saaka nimanka meesha haysta ilaa doraadba, xitaa cidba maasina iyagaa saasay, iyagaa ciidda isku rogeyba. Dee allah idiin naxariistaan ulayna, ilaa wax kale idiinma tari karayne. Mudane madaxweyne, Burco waa baaba, Burco wax maamula u jiraan ma jiraan, dee in lasoo farageliyo maamulkeeda la dhisa loo baahan yahay. Dowlad kasoo timaada waxqabad la'aan bay ka cabataa, dee maamul xumana waa ugu darsantay aloo maamuladii hore jiri jiray, dee inuu waxun bay xeerin jireen. Iminka sanadahan dambe wax maamulo aan waxba xeerinayn baa xilka u haya. Xildhibaan Lucky oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in khilaafyada noocan oo kale ay sabab u tahay in xildhibaanada awooddii ay lahaayeen laga qaaday, waxaana ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi in loo soo celiyo awooddii xildhibaanada si ay arrimaha noocan oo kale marka ay yimaadaan ay go'aan uga gaaraan. Marka imika waxaanu ka hadlaynaa in la fasaxo awoodihii ay xildhibaanadu lahaayeen iyo sharcigii dowladda hoose ee lagu soo doortay in loo madax banaaniyo ciddii xaqa u lahayd. Dimaha waddankii indhaha laga sii tuura marna laya xildhibaanada ha la soo doorto, haddana lama ogolaanayo waxay xaq u lahaayeen. Dee kuwa soo socdana ha la iska juuji. Mar haddaan qofkiiba awood bal u lahayn wixii loo soo doortay, maxay taraysaa? Wataasoo imika saddexdii ugu sarreeyey isdilayaan la kala maarayn kari laaye, waxaasna waa sharciga marba dhinac loo tujinayo. Sharcigu siduu sharci u yahay tooskiisa ahe ha loo raaco. Maxaa xildhibaanada intii la wataa imika xafiisyadiiba laga eryaba, waxaana waxu sababa waraaqdaa lasoo qoray la yidhi cidba ma ridi karta maayarada. Dee caadi noo kala dir ahaatan ila sida si maahe laguma kuma jiri karne. Xildhibaanka meesha inaa iska joogo awoodna ma laha, dee meel ka shaqaysaa dunida ma jirto. Khilaafkani u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Burco ee kale ah Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayorka xigeenka degmada Burco, maayorka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale xogeeyaha fulinta degmada Burco ayaa isagu salka ku haya naanka maamul ee shaqada dowladda hoose ee degmada Burco. Waa isku maandhaafeen mas-uuliyiintaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Aerial, magaalada Burco.